munaasabadan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer muqdisho ayaa waxaa lagu taageerayay waxqabadka dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ay sameysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. munaasabadan ayaa dadkii soo agaasimay waxaa hogaaminayay mudane ismaaciil maxamuud shidane oo ka mid ah dhalinyarada gobolka banaadir, waxaana gobjuug ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. qaar ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay ayaa uga mahadceliyay shacabka soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin xoojinta dowladnimada iyo in la taageero nabadda. dhallinyaradu waxay leeyihiin qarannima gobonnimo leh, nabad baa hooy iyo hooy la harsado leh. dhallinyaradu si isku duuban meel weliba ay joogaan, qarin joog iyo qurbo joog intaba, anigoo ku hadlaya codkooda maantana wakiilu ah, waxaan leeyahay waxay soo dhaweynayaan dowlad wanaagga, horumarka, iyo in ay gurtaan kheyraadka dalkooda oo ka dhacsadaan ninka doolka ugu yimadee dhulka isku qarinayo. dhalinyaro, waxaa idinku waaninaa dalkan inaa u horseedaan nabadda. waa inaan taageerno iftiinka maanta noo baxaya, waa inaan taageerno maanta. dowladda waxaa ka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. haddii dalka doorasho galo, hadduu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdana, waan garab istaagaynaa. hadduu calafka mid kala siiyana, waa garab istaagaynaa. dowladnimaana deeqdo. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ka qaybgalay munaasabadani, waxa ayna tilmaameen in ay mar walba diyaar u yihiin taageerada dowladnimada iyo sidoo kale in ay door muhiim ah ka qaataan dib u dhiska iyo nabadda. ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajo, waxaan ku ammaanaynaa cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaali jecelka iyo qabka ayaan ku ammaanaynaa. meel cidla ah kuma ammaanayna. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tusaale ku dayasho mudan waaye. madaxweyne Farmaajo intii uu dalka joogay waxtar wanaagsan buu qabtay. madaxweyne kastoo Soomaaliya soo maray wuxuu qabanayay, laakiin dal burbursanaa 22 sano iyo maanta 3 sano ay ku tahay ayuu mid walba islaa wax ka qabo. dadkii waa burburay, qarannimadii waa burburtay, dowladnimadii waa burburtay. marka Ingiriisku xukumaamaa Rooma, maalin qura lama dhisin. waa inaanu dub qaadanaa madaxweyne kasta fursadiisa la siiya. marka waxaan leeyahay, madaxweyne waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay soo laabo mar kale iyo mar kale. waxaan ku faraxsanahay inaad u timaadeen, haddaad tihiin mulkiilayaashii dalka, inaad taageertaan madaxweyne Farmaajo. asalow la eegto weligeedan eed gelin oo Soomaali idilkeed ay ku indhakuushaan iyo waxaan ahay astaan qaran. Nuur Saciid Taliid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.